ninkaan waxaas ma leh shacabka ka mid ah weeye maalintii la doortay u fiirsada maalintii la keenay xeelka shaarkii iyo surweelka uu gashanaa buu gashanay qofka imla aadanka waxa laga qiimeeyo oo kaliya haasan jidka maalintii la doortay kabihii idinku waa shacabkayga baa tii maray la arka shaarkii iyo kabihii xitaa wallahi ma feeraysan ma soo doodoma shacabka la buu gashanay halka marayaa halkaas uu noogu yimaadaa maalin walba magaalada loo qabal buu marayaa waxa kan la yiraahdo ninkaana waxbay mas-uulba walaalana soo aragan iyo bilay fal qofkana wuxuu yahay way ka muuqataa maanta waad aragtaa halkaana waa baaxaarada dhismaha waa suuqa ariga halkaana waa wadadii kale oo kalkaalka imaan jiray tani waa tii kale oo kamaaliddiin ka imaan jiray xagga barxadda weyn oo aad aragteen intaa la eeg eeriyadeeda intaa la eeg anoo reer buland aanay markii hore horumar isaga imaanay dekada dhisanay anoo dowladay waxba aysan taakulaynayn haddana intaa laami marmanaa ka dhigo fikirka xasajid ku jira waa intaa waxaan lahay dadka shacabka soo dhaweeya barnaamijkaas xoolo akoon ku jira waxba qaban maayaan dal nuuraya dad nuuraya.